maxkamadda sare ee dawladda Puntland ayaa diiday dib u eegis ay dalbadeen qareenadii difaaca iyo saddexdii nin ee dilka loogu xukumay kiiskii kufsiga iyo isugu jira dilka ee loo geystay Caayishe Ilyaas Aadan. Xeerarka ku-xigeenka dawladda Puntland Maxamed Xareed Faarax oo shir jiraa'id saxaafad u qabtay ayaa sheegay in maxkamadda sare ay sheegtay in dib u eegista la dalbaday aysan ahayn mid sharciga waafaqsan oo buuxisay shuruudihii loo baahnaa. Xeerarka waxa uu sheegay inuu dhaqan galay xukunkii dilka ahaa ee maxkamaddu riday, isla markaasina lagu fulin doono dambiilayaasha, waxaana aabaha dhalay Caayishe Ilyaas Aadan farta laga saaray go'aankii maxkamadda ka soo baxay. Taariikhdu markay 22-ka bishan Oktoobar 2019 xafiiska xeelaadinta guud ee dawladda Puntland waxaa soo gaaray qoraal ka jawaabis ah. Qoraalkaasoo maxkamadda sare dawladda Puntland ay uga jawaabaysay dib u eegistii ay qaateen qareenada la kala yiraahdo Muuse Maxamed Jaamac iyo Xabiib Cabdullaahi Jaamac oo dib u eegis u qaatay maxkamadda sare 19-kii bishii 9-aad 2019. Sidaas oo kale dib u eegis u qaatay qareen Cabdirsaaq Maxamed Faarax 7-dii bishii 9-aad 2019. Haddaba maxkamadda sare waxay soo saartay dib u eegistii ay qaateen oo ahayd mid dastuuri ah. Qareenadu ayna u qaadeen mawaakiladoodii waa ay diiday, waxaana ka soo saartay qoraalkan. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay caddaatay inaan la buuxin shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay diiday qareenadii dib u eegista ay u qaadeen mawaakiladoodii. Sidaa darteed waxay tiri maxkamadda sare qoraalkeeda sida ku cad: waxaan diiday codsiga dib u eegista, waxay diiday arjiga codsiga dib u eegista ay maxkamadda sare u soo qaateen qareen Muuse Maxamed Jaamac iyo Xabiib Cabdullaahi oo qareenno ahaa laba mawaakil, iyo arjiga dib u eegista oo maxkamadda sare u soo qaatay qareen Cabdirsaaq Maxamed Faarax. Farqada u dambeysa dib u eegista qoraalkan maxkamadda sare ka soo baxay 22-ka Oktoobar waxay leedahay sida tan: waxaa dhaqan gal ah oo lagu fulinaya xukun nambar 6 maxkamadda sare dawladda Puntland 2019 soo baxay 25-kii bishii 2019, kana soo baxay maxkamadda dawladda Puntland. Taasi waxay caddaynaysaa dhammaan xukunadii maxkamadaha in ay ka dhammaadeen kiiskii Caayishe, uuna yahayna xukun dhaqangala, kadibna ay u dhimantahay fulin. Fulintana ay u taal xukuumadda iyo golaha kale. Ilyaas, xukunka iyo dhaqangalka waka waxaad cabasho ka qabtid oo u gudbin kartaa, iyo haddaad ku qanacsan tahay. Ilyaas Aadan warbaahinta la hadlay ayaa dhinaciisa sheegay inuu soo dhaweynayo go'aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay inuu qisaasanayo ragga gabadhiisa kufsiga iyo dilka u geystay. Maxkamadda waa ku qanacsanahay go'aanka ka soo baxay, diyaarna waxaan u ahay inaan dadka qisaasto. Cabdifataax Cabdullaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan, Garoowe.